assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacabiga soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan soo dhowaada halka aad nagala socotaan waa difaac qaran soo dhowaada haya hadda kaagii markale cod ma jiraa inuu jiro in kale xogoo yar cilad farsamaana haysato bal noo soo sheega idinkoo mahadsan qofkugu horeeyo inuu cod jiro in kale insha allah cod ma jiraa haha waa jira cod hadda okay بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان شعب الصوماليات مل والبوضافة دون إذا أتك جوكتان سودو هذا هل كادك لسعطان ودفاع قرنتي في سودو هذا دمانتين أحبابتا شرفتا هل كان لسعطو ما أنت ما المهوى كدويهين سيادنا وقبرتين أول دقاء دفاع يوحان كجرني ويرر يو قرمت بان كجرني ما أنت تلاونا ilaa waa ka adkaaday haa walaal taanta wadnaa kow waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho adarrag fara badan oo baraha bulshada ku jiro oo ku dhacday qabiil adapted aad u xanuunsan oo qabyaaladii mataqaanaa biyo dhigtay oo aan xishoonayn oo anigu deynaan tolo ayaa reer hebeley inaan iraado ceeb ay ku tahay saaxiibka inuu dhahana ceeb ay ku tahay waxaan mabaadii iyo afkaar baa la kala taageeraa rag waaweyn oo odayaal qaarkood yihiin oo qaarkood dhalinyaro yihiin oo qaarkood qurbajoog u badan yihiin ayaa shalay tod ilaa iyo inta ay wiigan lasoo dhaafay ku jiray tola ayee yaa reer hebelaha yaasoobahay qaarkood way soo waceen saxaabaanahay qaarkood UK bay degan yihiin Yurub bay degan yihiin way soo waceen hadday qamiista dhici weydo banaanbax hadduu qamiista banaanbax dhici waayo xaasaska waa naga furiyin hadday qamiista banaanbax dhici weydo waxaan taageeraynaa maxamed cabdullaahi farmaajo qol malaha wax qol leh maantana waxa weey waxaad u jeedaan in magaalada Muqdisho aan wax banaanbax ka dhicin oo ay nabad tahay oo ay barwaaqo tahay oo ay shacabiga magaalada Muqdisho aysan banaanbax diyaar u ahayn ay ku qanacsan yihiin dowladooda oo hoggaaminaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabi oo ciidan oo shaqaale kulli lagu qanacsan yahay yaa banaanbax markaa wada markaa banaanbaxa waxa waday kii galmudug wasiirka arrimaha amniga ka ahaa ee soo gubay ee hubka u dhiibay al-shabaab gacanta u geliyay kii guraceel soo gubay ee la oran jiray fiqi ayaa waday yaa la socdo soo arursaday waxaan arkayay saakid waxaan aad u yaabay mid reer waqooyi hotelkan hadda sanag meelaha nagu yimaado oo reer waqooyi ah oo dadkan hadda soo barakacay muuse ka soo cararay wuxuu leeyahay anigu waxaan ka mid ahay golaha banaanbaxa reer waqooyi oo maad muuse ku banaanbaxdi dambiilaha ee doorashada diidan maad muuse ku banaanbaxid ee cabdiwal dadka iska xirtay ee meesha ku xareystay maxaa banaanbax hamar ka yaalla maxay ta barakac baa tahay qucuuti baa tahay maxay ta banaanbax qaban karto waxaan arkay mid kale asagana xaweyn holeysaana holeya Yuusuf Xasan oo asagana banaanbaxan ku jiraan ahay marka waxa halka ka arkaysaa in dadka reer Muqdisho deganbo aysan fiqna reer Muqdisho maahan kusoo fiqna reer Muqdisho maahan Yuusuf Xasan reer Muqdisho maahan kaare waqooyi reer Muqdisho maahan iyo mid reer Xamal oo dadka calcada la soo qalday oo ilaa hadda lagu wardeeyay hotel Al Jazeera oo aan ka soo bixin inta rag noocaas ah horta banaanbax wada shacabiga magaalada Muqdisho maamul bay leeyihiin nidaam bay leeyihiin dawlad bay leeyihiin odayaal dhaqan bay leeyihiin de waxa marka waxa fashilnay waxay tahay markaan iraada shacabiga aysan ahayn shacabiga aysan waxaan raali ka ahayn de waa fashilmayaan marka banaanbaxii waxay ahaayeen dad barax kacayaal mid hargeysa kasoo barakacay mid baynaba kasoo cararay oo cuqdad iyo cunfi qabiil hayo oo rabo oo lafta gareen la dagaalsan mid kale oo asna galmudug qorqor la dagaalsan oo fiqi la yiraahdo dadka reer Muqdisho kumaba jirin banaanbax dadka reer Muqdisho kumaba jirin marka saaxiibaday ballantii aan dhiganay way maqlayaan wayna daawanayaan ballantii aan wada galnana waxay ahayd war heedda dalkan saad moodan ma hanaga dhex joogo war dalkan ciidamo qaran oo ku filan buulay war dalkan hay'ada institution heekal dawladeed oo ku filan buulay war dalkan waxay maanta laba qof iyo saddex qof ay waxay doonto ku sameyn karta ma ahan war dad bislaaday ee culad soo daashatay ee qaraxyo soo daashadeen oo magaalada Muqdisho joogo oo bislaaday oo qabyaal soo daashatay wax u dhan soo arkay haddana danahooda gaarka kala raacay baa degan waa naga qaadan weyday
waxa aad ka sheekeynaysaa qurbaha maqaaxiyaha la isugu imaado Starbucks-ka iyo kafee neeraha iyo meelahaasa qabyaalada laga yaqaana halkan wallahi inaan beeg intaasan Muqdisho maray dumar gabar iyo wiilba la kulmay wali qabiil ka tahay cid yaa tahay leema oran yaa tahay cid tiri maray Soomaali waa isdhex joogta waa la kala shaqeysanaya waa la socdaa nabad baa socoto barwaaqa socoto cid cid ku mashquulsan malahan dib u dhismo dayactir ganacsi nolol baa socoto yaa marka wax diidan in yar oo farakotiris ah oo masaalix gaar ah wadato tan labaad meesha waxa dhacay waxay tahay dadku ilaa aqli bay leeyihiin oo la fiiri dadku ilaahay isba sima farahaw nimanka musharaxiinta ahaa oo u heshiiyay mucaaradku ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mucaaradku waa labo mucaarad mid qabiil iyo cunfi ah iyo mid dowladan ninkan maanta hoggaaminaya kaba soo qaada Ismaaciil wax ka fiican baa sameynaya soo bandhigo mucaaradka markii meesha socda waxay ahayn kuwa cunfi iyo nacayb qofeed ku jiro ayagii baa markaa hadana markii xaaladda qaraaratay arkeen bay waxay yidhaahdeen war annaga maxaan hadda waxaan sii geli karnaa maahan awl baan sharafteenni sii sahayanay awl baan karaamadeenni sahayanay ceeb doorashadan soo socotana natiijadeeda waa la arkaa doorashadan soo socotana natiijadeeda waa la arkaa xasan calqeyr nimankaa uu tagay wuxuu ku yiri xasan maxamuud iyo niman yahow libaax niman aqoon baa fikir rito anigu ra-iisul wasaare saddex sano ah waxa aan dhisay ciidan iyo wax dalkan la dhisay baan ka warqabaa awoodda ciid dowladdan ka warqabaa madaxweynahan ka warqabaa ahdaaftiisan ogahay ma nama yahay inaad dhibataan nimanku talagalay mise niman inay wax raadiyaan raba waxay dalka noogu jirtaa inaan si salbi ah oo dimuqraadiyadda ku jirto tartiib oo hadal ahaan waxaynu ku dhameyno laakiin meeshan dadka joogo iyo dowladda joogto waxaan u wac dhigi karnaa ma aha nimayagu marka jooga waa la culaadiyay xasan maxamuud dowladda sultaanka taga ma aha tii maaha buku tii surwaalka kaakiga ah ee cad iyo shaarka tuutaha iyo askariga qasada watee gaajaysnaa ee qaadka la siinaya ma aha hadda korba waxaa dhacday in cabdulla xasan ba waxa ka dhacdaa layidhi majanoo ma jartana geel nuun hawr yunisa baa geel ka dhacay ninkana sayidkan lama dhawaan jiray cabdulla xasan lama dhawaan jiray nin qaatil oo halin loo dhawaan jiray maahay marka wala yaabay in geel asaga laga dhacay xilligaas markaasuu ku yiri hawr yunisa geel iyaga kii hartiga maaha war cabdullaahi baa sharafi dabcan cabdullaahi iyo maanta ninkan meesha joog isku mid maaha war dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaan iyo ciidan ahaan intaba uma wac dhigi karo tan labaad cabdullaahi dagaal baan ku wadnay waa lagu ku socday dowlad dhisanna ma ahayn tani waa dowlad dhisan war adiga macalin yaraad ka hawiyeysan tahay war adiga macalin farish baad ka hawiyeysan tahay war qorqor miyaad ka hawiyeysan tahay war ma waxaad ka hawiyeysan tahay ninkii yaa cali gudlaw waa isqaawil yar inta runtii si uu hadlay baan u sheegaynaa mugtay intaas aad u qabiilka aad ka kaga xog badan tahay waa may war meeshan mabaadi iyo geology baa socdo dowlad nidaamka marka asaga baaqa marka marka arintaas aan nimanka ku kala jabeen xalayta waxa baraha bulshada lagu cayay xasan cali qeyre iyo ninka la yiraahdo ishaq shariif iyo ragaas lagu cayay labadana talada soo jeediyay talada noocaas ay ahayd marka waxaan ku soo dhawaynayaa gudoomiyaha guud ee gurmad qaran oo marti ku abeejka maanta soo dhow aad baad umahadsan tahay difaac qaranow ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ambalyo waxaan leeyahay waa guuleysanay dalkiina waa lagu kala adkaaday dowladnimada shaqaysay dowladnimadu ayaa shaqaysay dalkan isbarbaryaa iyo anaa reer hebel iyo anaa sidaasa iyo soomaali maanta ma taallo waxaan rabaa muddin aan u sheego sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre kuwa oleystay waxaan leeyahay qofka ragga ah dagaalka inuu aqoon u yeesha loo baahan sheekh shariif waa nin jabhad ah dagaal macniis fahmay xasan cali khayrena wuxuu og yahay tayada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rabaa kii naagtiisii furi lahaa oo shardi kadalaag ka dhigay horta caawayto waxaan leeyahay rajactu dheh rag fara badan baa soo dhaartay kuw badan baa waxay dhehe hotelladayna ku weeraraynaa saasad in yeelaynaa dalki daljirkii dahsoon baan jabsanaynaa waxaan dhex gelaynaa habar khadiijaan galaynaa madaxtooyaan ku daadanaynaa filinkan yacni waxa waaye filin dhammaaday waay arrintan magaalada muqdisho waa ka shaqeyn weyday barnaamijka sheergarey magaaladan muqdisho
shacabkeedu waxay garteen in dowlad wax la siista aanan lahayn, dowladdu inay nolol tahay. ilaahay subxaanahu watacaala markii nabiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wasalaam meel saxaraa mako oo saxra ah ayuu degay, ilmi yaroo ismi nabi ismaaciil iyo hooyadiisii ayuu meesha geeyey. markaasuu duco la istaagay, ducadu maxaa ku jiray? rabbi ijcal haada baladan aaminan. cuntada markaas kadib baa la raadiya, bar haddaysan nabad jirin, nabadda kow ah, nabaddu waa nolol waay. xisbigaana xisbiga muxaafidka ah ee wadaniga ah ee hadduu ilaahay kuro xisbulxaakimka dalkan soomaaliyeed ee nabad iyo nolol yiraahdo, ducadaasaa laga soo qaatay. horta magac meeshuu ka yimid, magacaan nabad iyo nolol caawa inaan idin sheega rabaa, meesha laga soo manguuriyey nabad iyo nolol. rabbi ijcal haada baladan aaminan waa fasirka nabad iyo nolol waay. haddaad aayadda qur-aanka cayn lahayd iyo haddaad ku xadgudbi lahayd iyo haddaad gaaloobi lahayd iyo aday kuu taalla, laakiin annaga xujadu waa kugu ogeynaa, waa waajib nasaaran waa inaan kuu sheegno. rabbi ijcal haada baladan aaminan wajnubni wabaniya an nacbud alislam. rabbi ijcal haada baladan aaminan aayaddi kale maxay ahayd? maarkina muxuu ahaa? ilaahu ardan arzaaq siin, warzuqhum min athamaraat. ilaahu arzaaq siin, nabad buu baryey, arzaaq buu ku xijiyey, oo nolol buu ku xijiyey. macnaha cunto la'aan lama noolan karo, noloshu waa cunto, nabaddu waa nolol. amniga marka waxa waaya magaalada muqdisho rag baa u istaagay, magaalo wal qofba mas-uul ka ah. hadda maanta for example baydhabo oo kale guddoomiye gobol bay leedahay, guddoomiyahaas gobolka waxaan ogeyn laguma samayn karo. magaalada la yidhahdo ii sheeg adiga galguduud ama baashi dhuusumareeb, guddoomiyey leedahay, guddoomiyey leedahay, beledweyne guddoomiyey leedahay, waa fahmsan sooma, jawhar guddoomiyey leedahay. annaga tan hadda in madax la gaarsiimaba ahan, guddoomiyaasha waajibaad ayaga ay leeyihiin waayo inay guddoomiyenimadoodii qofkii degmadiisii shalay waxyaabaha laisku ballansay maxaa ka mid ahaa? haddii degmantii lasoo istaago qaswadayaal ay soo dhex maraa iyagoo qaylinaayo, guddoomiyahaas xilkiisi kuma haysto, waa la cadsilayaa, waa la isdhaarsaday. sababtoo ah banaanbaxan rag kooban ba watay, laakiin aa waxaan idiin hayaa barnaamij sheergareey, ninkii fiqiha kistii loo dhiibay raggii wax la waday yuusuf xasani kulli waa ka dhuntay, aw taleefoonka u dansaday fiqi. hadda waa meeshaad joogta, taleefoonka fiqi. fiqi lacagtii buu saray, lacagtii yareed oo loogu talagalay $50 ahaa oo dadka markay isku yimaadaan biyaha lagu siin lahaa, fiqi taleefoonkii wuu dansaday, qofkii fiqi nambarkiisa hayow, fiqi ee la baafinaya caawayto, lacagtii buu dhuntay. lacagtii lagu ballansan, ilaa maadaama dadkii banaanbixii ma dhicin, lacagtaa la soo celiyay. imaaraad kistiyo dhiibtay way u baahan tahay, dani lacagteedu waa rabaa buu xamar banaanbax kama dhicin, axmed wixiisii buu rabaa. lacagtii yareedoo la dhiibay xamar in lagu gubo la rabay, fiqi baa la dhuntay iyo niman yaroo kooban oo hal jifo ah oo dad hoosaad ah, uun hoosaad ayaa la dhuntay. kii raacweynka miskiinka ah ee banaanka istaagnaa waa laga tegay, kii adaaya baraabraawaha waa laga tegay, kii daaroodka ah ee maarkin muxuu ahaa nacamleeyaha waa laga tegay, afkoodii baa fidan, fiqi baa laba jiira kala baxay lacagteeda caawayto. waa la isweydiiyey, waa arrin yaabkeeda leh. waxaan leeyahay marka kii haaskiisi furay uu haaskaaga soo cisho, xamar banaanbax kama dhicin. kii sharad bandhiiba buu yidhi sharadkii waa lagugu leeyahay dhiib, xamar waa lagu kala adkaaday. dalka dowlad buu leeyahay, dowladdii soomaaliyeed iyo raggii waddankan saraakiishii dalkan daraaddiisii darajada ku qaatay oo ugu horreeyo jeneraal Farxaan Qaroole, dalkan way islaaxiyeen. hadda waxaanba soo jeedin lahaa raggan in insha allahu taala sareey guud ayaa naga khasaaray, sareey guud baa Bashiir Goobe la siiyey. laa xawla walaa quwwata illa sareey gaas guud guud walle guuti guud guud waay laga qaado sareey guuto iyo sareey gaas iyo sareey guud waay. sareey guud wax darajo ka dambaysa ma jirto. sareey guud baan u baahannahay, oo waxaan rabaa ragga mutaystay qaarkood jeneraal Odowaa iyo rag qiimo leba jiro waxaan soo jeedin lahaa, waa naga khasaartay. ma garatay? maxaa yeelay waxaan moodnay Ali Samatar baan moodnay, Bashiir Goobe
ilaa asal ahaan waxa waa heritage way darajada waxay raacaysa waa yaani heritage way meel bay aaday laakiin waa lagu khaldamay bashiir gooba waxa la riisareey guud baan ku siinay waa marshal wa hasha lilla uma qalmo soomaali waxaan u baahanahay qofki ilaahay nasiibkiis ka dhigo sareey guud baan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaali waxaan ka codsanayna sareey guud in la helo sareey gaas in la wada aado raggaas raakiisha amnigaan sugay ka adkaaday anaasiirtii jawaasiistii kenyaankii haduu ilaahay kula imaaraadkii dani kulli waxa waaye raggii ka adkaaday wa lacagtaas marka caawa waxaan leeyahay fiqiyow lacagtaan kolbo waa tii hadda kahor ku xanuunsaday waay ninkii walaalkay ahaa kiishmur kiishmur hadda kahor arrintan waxay ka raacday meeshii la yiraahdo doolo walaalkay doolo ayaa lagu habaaray kiishmur ma garad kiishmur ninkii la dhihi jiray wax maqlay maa idin ku jiro lacag doolo ciidan loogu talagalay la aruuriyey ee meesha caalamka dhiibtay oo adduunka laga soo aruuriyey ayaa asaga jaabka gashtay markii dambena wixii ku dhacay waa looga xaalad adag buu maray allaha caafiyaan leenahay waxaan leeyahay marka ninkii la yidhaahdo fiqiyow adig kolba dahabaar waxba kaama taro laakiin lacagta caawa aad kala dhuumatay raggaas oo dani kolob saad ugu baxsatid malaha umalaynaysa ay la tahay waxaan ku dhihi lahaa lacagta ku talaa tagin taleefoonkaagana shit fiqiyow shit taleefoonka soo dhawo aad iyo aad waxaan rabaa waxyaalaha baajiyey oo mudaharaadkii ay ku baaqeen waa laba sababood kow horta dadka mudaharaadka dhigayay dadka reer muqdisho ma ahayn inaad ogaataan dadka mudaharaadka dhigayay dad bulshada banaadir ah ma ahayn fiqi yuusuf xasan wiilka reer baraawaha ah mid isaaq ah dad noocaasa horta yaa baarka dhigay waa lambar kow lambar labo hay-adaha amniga gobolka banaadir ee mas-uuliyadda ka saaran tahay guddoomiyahoodii iyo talayaashii ciidamada amniga iyo guddoomiyaashii degmada ayaa waxay yidhahaen war heedha meeshaan annagaa mas-uul ka ah amnigeedana qalqal ma gelin kartaan dad dool ah oo meelo kale ka yimid ma gelin karaan wallaahi baydna dhigi karin billaahi baydna dhigi karin tallaahi baydna dhigi karin car haddaad ragtiin car car baa lagu yidhaha car soo keen soo dhiga mudaharaad odayaasha marka ilan caqli bau saaxiib yihiin waa dhigaynaa iyo car markay iska hor timaado carna ay awood badan tahay oo dalkii mandate iyo mas-uuliyaddii ay haysato oo ay dalka mas-uul ka tahay odayaashii waa kaceen khayr allaha siiye allaha xafido allaha darajeeye ugaaska guud ee gobolka banaadir iyo gobollada beesha madulood maxamuud cali ugaas ayaa markiiba kacay oo marada kora tuuray waa ku guulaystay oo anigu in imaanayaan isma lahayn laakiin wuxuu ku guulaystay in aysan dib dambe waxba u dhicin kuwaana runta u sheego yidhaahdo annaga ma nihin dad lagu dhex dagaalamo nimankaana mandate u haysto banaanbax ma qaban karta horta odayaasha waxaa soo saaray oo keenaa waxay ahayd in ay ummadoodii iyo dagaankoodii ay badbaadiyaan mas-uuliyadda ka saarnayd bay ahayd marka kale adkaashada taas waay odayaasha dhaqanka ee bulshada banaadir ee magaalada muqdisho joogta dhaqanka way isla markiiba arrintiibay horis dhexgaleen waayo waana mas-uuliyad saaran haddii laba qof isqabsadaan midna mandate leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay kana awood badan yahay midna leeyahay hub haysto dhagaxaan iyo ayaa nin qori wata kala hortegaya meeshaa fawdada ka imaan karta waa la ogyahay mas-uuliyadoodii bay horta odayaashu qaateen tanaana sharciya askariga halkaa taagan ee amniga ilaalinayo ee shalay qaraxa ku dhacay ee nafti huraha ah guddoomiyahan mas-uulka magaalada ka ah taliyahan ciidamada boliiska magaalada mas-uulka ka ah mas-uuliyad baa ka saaran ay ku ilaaliyaan amniga magaalada siyaa la adligeed marka ayadoo marka taa calaykum asalaam seynab soo dhawaa dhawaantii soo dhawaada taasa horta odayaasha soo baxisa marka saaxiibka isuu yiri ninkii naagtiisa dalaaq lahaa ninkii naagtiisa furi lahaa ninkii propaganda samayn lahaa ninkii cir tegi lahaa war raggii saaxiibaday aan xalay sogeyno habeen horaan isogeyno dhaaranayo horta gabdhihii rajactu dhaho marqaatiyaal u yeerta gabdhihii rajactu dhaho marqaatiyaal u yeerta dalkan waxba ka dhici maayaan nabad weeye shacbigaana ku qanacsan oo nabaddan rabo shacbiga iraada shacbiya weeye waxaan qabyaaladda shakhsiyaadka ku jirta ee aadka dhasiiska aan waxaan leenahay war qabyaaladii soomaali way soo aragtay qolaan soo arkin qabyaaladii ma jirto cid maanta
aan ka listayna maana soo arag waa la soo arkay baasha waxay tahay war dadkan way waxan way soo arkeen tolo ayay way soo arkeen yaa reer hebel way soo arkeen yaa reer hebel maxaa ka dambeeyay in magaalada xamar kala xirnaato kuwa doonaya marka xamar shalay meesha ay ka timid ee muqallasiin loo kala waxay sanay Sinai iyo meesha ay maxay ay toordiglay ninka rabo yaqsid iyo wardiglay loo muqallas qofki reer Sinai ah markuu wardiglay iimaanay muqallas oo soo kaxaysanaya ninka rabo ninki gaariga kaaran ka iimaanayo muqallas uu soo kaxaysan rabo maanta maalintii ma ah dadkii noocaas ahaa ee nolosha ka soo baxay ee dhibta soo arkaa magaalada Muqdisho ku nool ninki shalay Madiina deganaa ee doonta kaga raacay Madiina kaaran sida soo taariibay sida asagoo military ka badal marayo sidoo kale uu taariibay mar jiray maanta oo inta Madiina ka baxo kaaran soo gaariga soo too cidna ka baqay oo waliba ultima agaar cusub oo ku tagay horta cid maanta waxaas jamanayso oo socota mala dadka cudurka qaba marka waa in yar oo bakteeriya oo nagu dhex jirto halkaan joogto bakteeriyadan insha Allah u shaqabtay waa la dili doonaa iyo in yar oo qurbaha joogto wareersan oo xanuunsan qurbaha naga ka nimid waxaan leenahay dadka noocaas oo qurbaha joogana dad shaqaysto oo shaqo taga maahan waa dad si xun wax u raadiyo waa dad aan nolosha ka dhacay waa dad guriyo masaakiin ku jira qaxooti ah waxaana toodi bay daryeel waayeen waxba idin ma qabanay waqti in kaga dhumin naftoodana way dayaceen waxna ma haystaan dad nolosha ka dhacay way habeen iyo maalin dhaladaasi taagan yihiin waa stress ba hayo waa qaarkood waxay qabaan cudurrada kliniga loo cunay ee madax wareerka iyo waxa maxaa maxaa stress maxaa kale sheeg waa kaniyash fal brown waxaas dad cunay way dadkaas anigu waa aqaan hadda rag qalqayn la yuu facebook soo galo nin maalin shaqo tagi kara male waa dad masaakiin oo aad u dayacan oo haddaad aragtaad naxaysan marka dadka noocaas ah ee noloshii ku fashilmay meesha ay tageen yeesan waxba mashquul in kaga dhigin ee Soomaali waa tashatay Soomaali nabad bay rabtaa Soomaali dimuqraadiyad rabtaa Soomaali dowlad bay rabtaa Soomaali wax walba maanta wixii shar ahaa waa lagu kala tagay shalay marka dadka fiiri ninka aabihii USC lagu tagay ninkii wiilkiisii dagaalkii qabiilka ku dhintay kii kalena maxkamadihii Cabdulaziz uga dhintay maanta wax kala u haray oo ku dagaalamo waa may waxba ma haray waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu marka dadkan dad saas marka u elbaxay oo horumaray oo noloshoodii maanta gaarka ah haysta way marka waxaan leenahay arintaas waa dhamaatay marka barku waxaan u soo gudbayaa baaq aan dilaya waxay tahay roblo fidna adaa abaabulay warqad baa tiri Cabdulaahi Maxamed Nuur soo dejir sidoo maleeyahay haysta qor Cabdulaahi warqadii waa soo qoray wasiir amni buu sheegay wasiirka amniga banaanbaxayaasha ayaa warqad u qoraya ay ku banaanbaxaan warqadii waa la diiday waa socon weyday adaana wada warqada soo qoray u soo diiday waxaa lidi ku tahay nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho waxaa lidi ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ah maanta oo wax garanaya aqal u saaxiiba bal aduu idaacadaha fiiri kuwa ehelkaaga ah kuwa dadka kugu sukeeyo kuwa saaxiibada ah dhammaan ereygii gafka ahaa ee qarankaad ugu gaftay ee aad tiri imaaraad baan raalli gelinayaa adoo shaqsi ah adoo ra-iisul wasaarihi qaranka ah kabtoon caanabowr maxaa ahaa baasta makaroni ah iyo buskud dhacay jalatina uu istaagay airborka uu istaagay wasiir waxaa joogtay wasiir gargaar baad joogtay guddoomiye gobol baad joogtay horta intaasaa Soomaali ilhaana ku ah tan labaad waxaa ilhaana ku ah wixii aad ballan qaaday oo aad tiri way dhacaysaa way dhacweyd maxaa marka meesha la dhex fadhidaa oo aan la taagan tahay oo ummada la dhex fadhidaa maad iskaga tagto oo ummada iska dheeftid wax ma la qaban kartid doorasho ma qaban kartid hadalkaagi socon mayo mar walba sun iyo waayaad ka wareegaysaa annaga waxaan kugula talinayaa inaad sacdisho oo iskaga tagto war gudoomiyaha ku soo dhow sida gudoomiyaha guud ee difaaca qaran sheegay waay Roble dowladnimo ehel uma aha qof walba waa muhiim Roble ana asii isku wadan baan ka imaanay wadanka Sweden ayaan ka wada imaanay wadanka Sweden qof walba professionkiisa buu ku shaqeeyaa qof professionki haddii professionkaagu uu yahay tawbar aad u soo martid oo aad Ilaahay ku raad shahaado lagu siiyo oo qashin aruurinta qaadista aagagan aruurintoodii kuwan qaadistoodii wadooyinka laga aruuriyo haddaad barato taas bisa shaqadaadii haddii nadaafad aad barato nadaafad ay soo dhex galeysaa waa nadaafad
يعني كلينر باتاي وبلا توفيق وحكو قبل كتاب إلى تمجد دخاتيرتو قف والب ماشي مركز أوبر تايو كشقيا دكتور كدو أوتيه دوي هاي عناها دجها سانكا إنت أسوق كان إن داش أوكم هذا ومدوان غير لي مسكح ومدوان كم ما فيرين كم أف ما فيرين كم ما ما بال ما ها مسكح هذا يدوي لا يكون رأي هاي إندها شغوكم الله دكتور كا ما نام هو كان برتاي أو تيجي قف والبوحي وبرتاي أيو كوشة غيستا روب لما كان نفسنا هانتي سي ودن سويدن أرنتا سيدا نفتر كده دمي بالو أركا معايا لي روب لي وي مركز جامعة داس وكسو برتاي مركز ماشي يعني في ودن مدي لصوب براي حال ربي إنو كوشة غيستا ويرادو وراني حلكا مقابان كارو حلكي واد غوتي يعني وحا حلكي مركز أضاء عريسن يعني والغو بدلي نين قلبي يسي حسرين متيه مسكها أو ميل هل ميل كو أكاني سن متيه أرنت الوحين لغوتي كاسم ناقد كدولوب رقد كاقد دم بيكات كو قد معه هدي عاو سفير رو إمارات كو إمارو فاي أبشر دخلو وحي كوش مصوكي شي ها سلام قرم بان سلام يا فاي أبشر سلام قرم واهن تيق قرم ولا شي قاليا حانا وإنا عنشاو روبلو يعني وحاواي نين لبدلي كراتهاي ما قلت نين دركي سيو حتى دولا يكورو نفسي دي سو حناقة يتاي معنا عقليا يعني وحد كان أخسنتهاي أو حناقة بقبتا شخصي نعبا كوكولاي والو جهيي ما في رنيس الدولون نيمو هاد ما المهن وحاربا كل بعد دي لتريسي ونوم هاد اللي وانا وديشي باشا وكان الشيطة نصبا نصبا تي في ما ما هو فصل تي في هبين خوري مركب قايلين أو دجاج قايلان وصارني أو أليس منكم رجل رشيد دبم سوداي دبم سوداي دبل ما يكاس وها ديسم ما يكاس هاي دب استرس أكفر إن لقاو لوجيو كنسلينج لقيو أو ودولا لقى داديو وحي يعني هو أبيوس الوش شوي موصل وانا الأبيوس جري أو لقى صوصارو وحي قشنا الوش بس قال إن لقى أيسي ويدب قف مرك استرس كوبتو لبعت حق لصامرو لاشا كيو وينو اويا اويا تسوى نفسه دبي وحوبه ان لو اويسيو انو اويو كانسل انت لوغي مع على دال مخو كو سمي حابين بو يغو سو غل قول غديسي بستولو ما هايغا ساري يعني بورسيدي بورسو يغا قاتاي واخ ولبو يغلا وري يا حرينين عبد الله الصومالي قدم دشي الله اكبر سلام قرابتي مع القمصري حرام مرك انا نشيو بروبلم مرك وحا وايه عيبتادي حد الصومالي بس جوقتا صومالي عربي جوقتا ابتالي صومالي عربي جوبتا لكن حديث سدان حد اي تهدد كسي سعطة وحي قاريسا ايو بيقار يورو بيقار وحي قاريسا امريكي قاريسا وحي قاريسا ودمان انريرتي قاري وحي قاريسا ماشي الارادو ودمان استرالي بيقاريسا ابتال حد ارتان عرب يو صومالي ايو اغاتي ايو افريكان وحان كوغلو تلين ايا والله وحكوهم بصودا والله عاوني قرأ بالله عيبك هم بصوّد مال هم بود يعني قرن كصوبين ودي وحلس وجرا وعن كلات لنا يا أدي الدرع على التلسي أو تي ور تي في قبيلها عيبيننا ثم عدها نقدرين قبيل جرا نهاية ذلك رجع كلنا هاي وهم وح صومالي وذا لا ذا هي وياه وأغلي حمى وقرش حمى والله يهديك تي في فزع لي رمان خد بوين قبل عيونا وفزع او wax kasto madaxweynaha xafiiska iska soo baxo dalkan astaanta qaranka dalku leeyahay waa madaxweynaha Soomaaliya waa la tariye xaq wax garad baa hele ragii aa waxan ka codsanay mar labaad kulaaf is'azillah sigata oo go'o cabeed xafiiskan habaneeyo sababtoo ah war qofka aan raali laga ahayn masaajid imaam dadku ma tuujin karaan raali laga ahayn waa lagu karaasan anaga yaani umadu way ku karaasatay social media fiiri waxa ka socda wax walba laga diyaari عيال وحضر كيسا أو وطوبار كيف هو دنبيل وط أو روبل قرآن باستها لا أروي لها نركيسا عبلا نجا حامي ماشي الوش ويا وحن ودرانك وحك ترجمة السد ومدة يكون عليه ماشي ما كيس سد سوكر اللي قاعد نعم سي ومدة يوه المنصوب ما إذا مسك أمول ويا ومدة واسك أمول ويا واسكيل لو شنو ده هاي إسقري كنا الباكلاند ماشي عندك ودلار كاتكو هالكينيا تك إسكو قري واستجيت فريسو شاكي ما قلت يعني هذا كوريس وزارة اللي قصوا دي رئيس وزارة النقضي سام واي
iska sheekay aafooyinka adiga kugu dhaay qiro uhuru kenyatta ay qaldayde raf safiirka ee dowlad imaaraad way qaldayde waxaasoo dhan yaani si aad yaani waad ku nafisaysay ka sheekay aniga sidii waxaan kugu talinayaa psychologically walaaltinimo counseling aan ku ahay beesha uu ka dhashay ilaa meeshan ilaahay wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila shucuub iyo qabaa'il ba ilaahay naga dhigay dadkaagiina way ku arkeen inaadan dowladnimo ehel u ahayn dadkaagi waa dad wax garad ah dadkaagi gaalada ma koolkooliyaan general aidid nin gaal ah oo diinta kristaanka faafiya ayaa baydhabo loogu sheegay muxuu nagu soo weeraray anaga shariifu wuunu soo weeraray muxuu nagu soo weeraray gaalada nab ay soo maheen wixii aidid anagoo baydhabo degan oo u soo weeraray magaalada baydhabo gaalaanke warheedhe gaalo guntiin loo xiraayo gaalo haddii annaga gaaladii ninkii diinta kristaanka maba arkin baydhabo meel wax lagu faafiyeen aidid waa loo warxumeeyey toddoba sahabeenimuu nagu soo dilay baydhabo weerar ku soo qaaday haye gaalkii buu soo qabtay soo ninkaas gaaladimeed soo isku abtirkiina isku meel sooma galo haye ninna nin gaal oo shirkad wato hay-ad wato iska yaani magaalo dhexda ku dhex jiro ayaa weerar noogu soo qaadeen kan intuu inta ka baxo go-yaal gato amaamada gato kastuumooyin qaado guntiyi qaado ayaa wuxuu safar waa bambaaso war miyaadan taas idinka ceebtaas miyaadan idinka lahayn kale tolkaygiiu ya gaalka dilgaartiis ha qaatani roble marka tan mid ka daran buu soo wada kartoon baastad aragteen hadda oo guntiini waad aragteen oo wax walba waan aragnay tv qaran oo qaranka uu leeyahay oo qabiil ahaan reer hebel baana tvga noo xiran sakturu ku dhufo yaan gabadhaan mariixaan waa kaciini wakaalada soona ii xir saan ii yel war waxaas waa ceeb waxaa kasii darneed banaabahan hadduu dhihi lahaa roobla la afgembin lahaa adduunyada nala yaabi leh dad walba waala maadoqon laga miy ya wallaahi billaahi talaahi soomaali mental disorder dadka ugu waalwaala adduunka lagu dari lahaa haddii ay dhahaan roobla la afgembin rabi waxaas haddii banaan hala soo istaaka war ya fiqi hadiis muxuu kamid ah maxay kamid ahayeen roobla ra-iisul wasaare hadda kun afgembigii laisku dayay ra-iisul wasaarihii meel la soo istaagay anig maanta yaani waxaa aad iyo aad ugu shallaya mataqaanaa aniga maadaama aweys baafo iyo raggii alkulistiyeesha halista geli lahaa la xareeyey fiqi keligiisa soo haray maadaama asaga ka fakuldaa in asiga un inuu iskaga orordo meesha number afar mar inuu tago soo laabto sayidkii maado fiqi keligiisa ordaa in la arkaa taasa od kasii jeclaan lahaa laakiin nasiib wanaag wixii oo dhan maysan dhicin waxaan leeyahay ilma daryeelow rooble idinkaa walaalu ah idinkaa tolowa rooble xilkaa ehel uma ahan mana yaqaano qualificationkeeda malahan dadnimadeeday malahan ha is casiyo roble horta intaas yaani muxuu ahaa intaasaan rabaa inaan kusoo koobo roble dani roblemada roble ee guddoomiyaha guud baa dhameeyey waxbana igama reebin taasi waa kaga gudbaynaa waxaan rabaa marka aniga maadaama aan nin taariikhda deegaanka puntland yaqaanan ahay sidee lagu soo dhisana garanay ahay si loogu nool yahay aan yaqaano ahay horta puntland way ka duwan tahay soomaaliya intakale aad bay puntland uga duwan tahay soomaalida kale dhaqamo soo jireen ah oo aan la dhaafi karin baa ka jiro puntland waxaa lagu aasaasay odayaasha dhaqanka budig u ahaa haddana dhaqanku jaranjaray leeyihiin boqortooyay leeyihiin nidaam bay leeyihiin oo aan la dhaafi karin nidaamkii maamuladii soo maray ilaa cabdullaahi yuusuf waa xurmeynayeen ilaa markii dambe cabdullaahi inta la dagaalamo dabadeedna cabdullaahi kursiga iska dhiibay fiiriya waa iska dhiibay cabdullaahi markuu jaamac cayrsaday fiiri wax waxaa jiro aan loo dhawaan karin geedaha qaar aan la jirin baa jiro cabdullaahi markii uu xaaladda ku xumaatay federaalku u caamay allahu naxariista in caqla badan buu ahaa mar haddaad boqortooyada ka hor timaata puntland oo aad boqortooyada ka hor timaado xukun adiga puntland waa kaaga dhammaatay waxaan wax la ogyah oo dhisan wey dabadeed cabdullaahi waatu cadda muuse ku wareejiyey gacantaa baasha boqortooya lagu sameyy markaasay puntland hana qaaday oo dimuqraadiyad iyo faraolaasoo haray budgetka boqortooyada talada midna ma qabsan jirin si hoosoo ree magaalnimaha ayuu wixiisa u haysanay cabdiweli waa soo haro yimid oo asaguna boqortooyada gabar ka qabayo asna ixtiraam iyo xurmuu hayay heer boqorkii uu casuumo soomaali oo dhan wabaradoodii suldaanadoodii isimadoodii imaamyadoodii uu casuumo meeshii oo xafladii mataqaanaa boqortooyada ka dhacday meesha oo xamar ka shaqaynayay oo haddee xurmadeedina haba meeshaa kusoo dhammaatay dani bayu dagaalka u horreeyeyba ilaa nin cilqabu ahaaye
boqortooyada ku bilaabay aabisa guri lagu xidhay subhanallah waa tii waa waa tii nin cilqab u ahaa waxaan fiiri abdullahi dagaalamay allah naxariisto jumaale faloola ka cararay oo garow fadhiyay abdullahi ba iska dhiibo oo adeerkii gudka ku dhaca ogaayo is dhiibay asagii oo boqortooyadii ka tirs dadkeedii ah dadka boqortooyada ay leedahay ayaa gab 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 dhiibay oo misaalka ayaa ka daawaday boqorku markaa dhaqan waayo boqorku gobanimo boqorku gobanimo sameeyay war waxaan wixii saas ka walaaqday iska dhaafay dhowr mar ba federaalka dacwo uga timid dhaqamadiisi uu arkaa ma faragelin wuxuu dhihi jiray warnimo yahay aan hals inta maandhaydka xunka qurmoon ee u haray ha dhammaysto waxaa u imaanayay dacwad baa u timid warsangeli oo erga ahaa u yimid oo wixii uu ku sameeyey dhoobo daareed war ninkan adigu kugu beel yahay boqorkiisi baa tahay dhaqan baa jiro war maydka iyagoo yaallo nin ugu dudoortay war guddoomiyihii baarlamaanka ku cayriyey war dhadhaaradii budlaan awood qaybsi uu ku ciyaaray wuxuu yidhi anugu waxaan ka qaban karna maleh ogaada magaca annagu aan leenahay ee beesha cismaan maxamuud ninkan waxaa kuma waxayn ninkaa waa urkilaara u raraan koox aranjaan layidhahdo inashidan layidhahdo raalli naga ahaada hadduu wax saxane hadduu waa madax waa nin cismaan maxamuuda hadduu wax qaldane annagu shaqo kuma lihi wuxuu soo qaatay xadiiskii imaam shaafici daa saxal xadiise fahu madhabi hadduu ninkan wax saxo waa annaga hadduu wax qaldana annaga ma ah boqorku waa aamus boqor burhaan waa aamus waa dulqaatay maalinkii dambay kusoo dhacday marka waxaan rabaa ciidamadan bsf waxa loo sameeyey ma garanay xitaa ciidankan qofka ingiriiska ku nool iyo qofka dowladaha boqortooyinkala ku nool baa garanay ciidankan fili ilaa iyo markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay magac boqortooy waxaa layaa royal army baa layaa waa ciidanka boqortooyada waay ma ahan ciidamada daraawiishta waxaa maahan waa boqortooyo waay ciidanka boqortooyada marka hore waxaa bilaabay fir sida iskaga dhexlaa firiya waxaa bilaabay diyaano oo wiilashan dhalay wiilkiisaa ku xogsaday wiilka kalaa firi dadka wax mogta waa wixii inaad macnaheeda garan kartaa la rabaa cid kale ma soo waa ciidanka royal army oo kale waa boqortooyada ingiriiska firi maamada hadda ingiriiska haysata kale elizabeth wiilasheedaa xukumo haarigan yarka ah kuwaasaama hoostagan ciidanka royal army aliya ciidanka horta qaabkaasaa loo dhisay waa iska dhaxorday wuxuu galay janta ura dar ilen waa la waalaya waxa le cayri afar wiilo baalbaanta soo kaxiya darajooyin ku raray birweerar ciidankii orda ayaa kala raacay boqortooyadii dadkii magaalada deganaa ee saldanada ku hoos noolaa ee gobolka bari deganaa dhammaantood boqortooyada ayay garab siiyeen maxaa dhacay marka qaraarkii hore oo boqor burhaan soo saaray dani waa loogu hiiliyey laakiin muusan garan dani waa loogu heeliyey laakiin markii uu janta unada galay ee boqol iyo bunka uu galay uu magaaladii hoobiyaa la dhacay daroon baa la qaatay waxaa la duwa magaaladii codkii ina midkan bidaha ah ee mahiige oo cali salabaanka ka tirsan ee la yidhaha galan iyo ina shara abgaal oo ciidanka amraya oo gala dagaalka gala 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 ku haya ayaa la duway guri kastana daaqada laga tuganay ciidankii lasoo diray maryo caras bay ahaayeen urur isahe way kala carareen wehe kala carareen waana isdiibeen maxaa ka dhacay marka wixii markay dhacday maanta waxaa lagu yihi marka gaalaa godi igu jiree garweynta keen dalka in laga badbaadiyo waxa lasoo saaray ma ahayn waxa lasoo saaray ma ahayn wax dalka wax asaga wax lagu sheegayay wax dalka lagu badbaadinaya ahayd boqortooyadu marka waxay samaysay go-aamadii soo baxay waxay ahayd go-aamo dalka lagu badbaadinayo kow kadan waa la iibsaday oo waxaa iibsaday cabdiwali maxamed cali gas oo db wall buu ku iibsaday kana waa sii raacsaday okay markan anigu bugcaddan leeyahay oon dekadan leeyahay oo ii dhisan tahay markan aniga dekadan qadaraas kaa siinaya oon kula shirkoobayo waa inaad dalkii meesha ii dhistaa ballaarisaa bansantan idinisku og yahay aada keentaa laakiin dekadii baan la wareegaya lacagteedi baan xagga ku qaadanayaa dufanna waan bixiyey xoogaa farax oo ay mataqaanaa ay gacmaha ku mabarsadaan cabdiwali guri kudhistaanaan bixiyey dad laguma haysan karo kacdoonkan kacdoon soo jiray uur buu xafiiq baa kacisa markay intaasi dhacday boqortooyadu waxay tiri dakadii waa ka noqosho dhiib wa dhiib wasaanka waa baxday buusaas ka tagtay macal hinta hanuudi joogtay waa tagtay amar baa yimid amar saajin amar boqortooyaa timid hadal dambe oo la samayn kara ma jirto waa baxay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu odayaashii beldaajiyaashii iyo isimadii dadkii budiga u ahaa puntland u ahaabaa hadlay hana dhaafto dib dambe sii joogitaan iyo hebel buu waxyaga gatay hadday sharciyadu ma ahayn dowladda waxaanmaystagin way baxay nimankii maxaa dhacay markadib
dani marka laba caawa loo gudboon laba caawa loo gudboon odayaashu haddii la dhaafi karo oo meesha la dhaafi karo maxamuud cismaan diyaano oo ah taliyaha ciidamada ilaalada boqortooyada puntland ee b s f adigu dhankaa b s f baynaa runtaa sheegayaa dhanna sheegay haddii la bedeli karo awood lagu bedelo odayaashu ay hayaan way bedeli lahayn maxay marka ku baaqeen in dib u heshiisiin loo sameeyo saciid uu yimaado uu iska dhaafo ina shire abgaal taladiisa ilaa boqortooyada waa kuwii lahaa asagee wuxuu aabbaha diidi karin ma diidi kartaa adiga wuxuu awoogaa diidi karin inuu marka salka dhiga oo diidi jirin oon diidi jirin mad waxaan aabbahabaa qaadan jiray awoogaabaa qaadan jiray abuulankaabaa qaadanwaxaan waa soo jireen way maxamuud cismaan diyaano waa boqorkaagii waa boqorkaagii ma dhaafi kartid ma dhaafi kartid imo jilbaha qabso salka dhig salka dhig boqorkaagii waa ma dhaafi kartid maxaad been u sheegaysaa ummadahan kale waa isku dhex yaacan dadkan kale waa isku dhex yaacsan yihiin laakiin meeshaa nidaamaa ka jira boqortooyadu ma dhaafi karta lagu qabsa boqorkaaga soo fariiso ama talada ina shire abgaal qaado oo dagaal oo dagaalan oo adoo gaalkacyo sii dhaafay oo fiqi qoorqoor bangale u galay aad cid walba waa kuuri amarka boqorka ay bixiyo qof diidi karo oo reer budlaana ma jiro macalin macalin daaroodka halkaa jiro raaga halkaa jiro saa ku hareeranayo oo leelkasaa ku hareeranayo oo oortablaa ku hareeranayo ugu boqorka amarka uu bixiyo wax diidi kara ma jiro wallaahi waxaa kugu dhici doonto xaggeen ka baxaa cid meel ka baxsidna male talada aan ku siinaya waxay tahay boqorkaagii u hoyo boqorkaagii u hoyo lugaha qabso waa ka baxay dha wixii shaqada ay dalkan u hayeen iyo degaankan u hayeen ha qabtaan amarka boqor burhaan uu soo saarayna waa laba taabtan haddaad isku diidid haddii meeshaad ka bixi doonto ada ku taalla maxaan kusoo gabagabaynaya marka farole iyo cabdurigaas cumar cabdirashiid waa la wada socdeen waa la wada hadlay markay odayaasha soo saareen haddii cumar meesha dhaqan baa jiro cumar aabihii awowgii cali yuusuf baa cararay boqortooyadu ka tirsan yahay laba nin waxaan qoore laba nin waxay ahayd nin karmeedyo ah boqorkii u meesha ku qabsaday waa la ceyriyay ciidamaa ceyrsaday wuxuu tagay hobi cali yuusuf kanadid asagu wuxuu yidhi ma dhaafi kara marka awogey baa shala qalad ku dhacay ma geli karo boqorka hadalka uu soo saaray kama hor imaan karo cabdullahi waa wuxuu yidhi cumar cabdishi waa cudur daarta wuxuu yidhi anu islaantii baa ii timid oo ingiriiska iga timid ayadii waan u socdaa ayadii baan u socdaa raalli ahaada markay warqada soo saaray wuxuu yidhi shaqo ku bari aniga farol war saddex halkan saddex mar baan ra-iisul wasaare kaa dhignay niman ma reexaanaan kula dagaalanay waxaad saddex mar ayaan ra-iisul wasaare kaa dhignay niman ma reexaanaan kula dagaalanay farmaajaan kaaga qaadnay cabdiwuli baan kaaga qaaday waxaas dhan looma baahno oo jabuuti baan nidhaha laga dhigay boqorka waxaas dhan looma baahno anig ma geli karo mudan isagoo cidal xamar waa sheekadaa ma geli karo dhahay sheekadan ma geli karo boqorka mar hadduu hadlay hadalkiisa waa lama taabtaan hore u soo dhahay marka horta farola caawa ku dhac barol ku dhac waashay cabdiwali gaasna waxaan leeyahay caawa waxaa ku qabtay ninka xididkiisa ku degdego meel xunba u dumayso cabdiweliyow gabar baa guri ku joogta waliba gabar qiimo badan oo boqortooyaa ku joogto malaha sweden baa ku bedeshay sweden baa ku bedeshay waan isfargaranayna cabdiweli cabdiweli warkaa gaarsiiya cabdiweliyow casriga guriga kuu joogto oo biyo kugu casuumayso iyo canihii hooyaba ku ceshan waayo maanta maadan ahayn ninka hadalka boqorka ka hor imaan karo ka hor imaan lahaa hadday sweden ku bedeshay ma garanayo dib iskugu laabaan ku leeyahy maanta ma ahaynin hadal warqad boqorka hadalkiisa lagu burinayo ninka soo saari lahaa malaha dimuqraadi xoogaha dhaqaalahay waxaasaa ku bedelay dib iskugu noqon ku leeyahy dib iskugu noqo gurigaagana u noqo horta gudoomiyaha ayaa wax walba soo dhameeyey laakiin insha allah anigana inaan in yar oo kheyrka ah inaan idinla wadaagaa rabaa kheyrka yar inaan idinla wadaago insha allahu tacaala horta daniyow waxaa lagaa rabaa inaad aamintid sidii aabbaha iyo awowaha ay u dhaqmi jireen ummadan sidii dhaqan ahaan aad ula nooleed sidii ayagay u nooleen inaad u noolaato ilmaha aad dhali doonto sidaas inay u noolaadoon kala ballantid waa kuwa muhiim waay aniga waxaan jeclahay qofka inaan runtii inaan abbaado maxaa yeelay waxaan wax soo jireena waay waxaan waxaad wax ka bedeli karto casrigan hadda aan joogno boqorkan inuu ilaahay oofsado oo bahadireed ay baaba'do mooye horta xukunkaad sugaysaan hab yaraatee malaha
sidaad maxamed sheegay ilaa awood baa baraali looga yahay daaroodkii boqorkoodii waa yiri waa isla goshay saab oo galay boqorka ah kullu wada wada marka wixii ugu daneeyay oo golaato adigoo wada mudan wax kal yani ka hoos Soomaali mar yaa dhigay Soomaali wax ku Soomaa ha ma anaka noogu ma jirtay anaka lama xukume anaa ba diiday taas shirku idin qabtay waxa ma jirtay waxas waxas ma jiraa gogol baan dhigayna soo marka waxaan rabaa inaan kuu sheego sidii waayo hore odayaashii aabba iyo awowyaal ay u dhaqmi jireen loola dhaqmi jiray ay ka ahaayeen dadkaas bulshadaas yani waxa loo baahan yahay wa khaliqi naasa bihasan khuluq dabeecad wanaagsan bikhuluqin xasan umudad kula dhaqan inta sadada awood weyd dariiq maanta ku furna ku sheega inaa halkaas ka aasishid isaasil ani aw wadarkay maana gabash maahan isaasil halagu dhaho ilmaha ka shaqeystaan aabaheeni markii uu arkay adaal darar lagu sameeyay markii uu arkay aabiis guri lagu xiray markii uu arkay awowis bad laga soo helay markii uu arkay waxaan dhan taariikh leeyahay noqonaysa asil xilkaan iskadig abdulli gaas baan u dhaarsanaa saaxiibkii xasuusiyay galgal mid aan ugu dhaarsanaana ma ahayn tan hadda uu sheegayay wuxuu yiri abdulli gaas villa soomaaliya ugandees baa xukuumad buu yiri abdulli gaas waxaan soo joognay abdulli gaas waxaan joogay aniga waqti oo gabruu taliyo lix saahibinimo ilbaabka lagu garaca soo joogay aniga lix saahibinimo ilbaabka iskub kub kub lisiinay maseer baa ku dhacay jaqaladana waa ku salaanay abdulli waxaa ku beeran mal walba qalbigiis ku jiray oo ka guuxay wax la yiraahdo farmaajo naceeb ayaa ku jira cudur daawo leh ma aha horta gabadha reer boqortooyo waan u duceeyay kheyr Allaah siiyo abdulli asoo waashay ilaa wixii jira sheegaynaa yaan la isku nicin oo senkiriyatig noqday Mareykanka ku waashay waa gabadhii daaweysay bay ahayd xarun xanaan geysay daawooyin u bilowday asigoo daawada qaadanayo ayaa BHD wuxuu ka diyaariyay daawadaas dejiyaha asigoo wada daawadaas la'aanteeda nolol maaha boorsadu ku wata ma dhigi karo meel uu geyn karo hab yaraatee malahan marka cabdiweliow meesha tan ugaana ma xukuma ee villa soomaaliya geesiyeeshii qaranka soomaaliyeed ee gadaashaa la dhisay kuwii adiga lacag ka dooratay kuwii adiga lacagta ka dooratay oo mushaaraadkooda adiga cunuqabateenta aad saartay kuwii baa mushaaraadkooda la siiyey kuwii baa la howlgeliyey kuwii baa la tababaray dalkan ugaanan kama taliso oo cid kale ka taliso maana waxaa ka taliyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxaa aqoonsan farmaajo farmaajo cudurkiisa dhaqaatiir hadda kadib in research la sameeyo oo jaamacadaha sida Uppsala iyo jaamacad Frankfurt iyo haddii ilaahay kuray Umeå University iyo jaamacadan Canada ku taalo oo mid Australia dib in loogu laabto cudurkan farmaajana ceebka la yiraahdo in daawadiis hadda kadib research loo sameeyo waxaan leeyahay abdulli gaaso ceeb bay kugu tahay adoo ra-iisul wasaare hadda kor lagaaga dalkan u soo noqotay inaad ka been sheegto jamhuuriyadda Soomaaliya ceeb bay kugu tahay dhanka kale nimankan reer xiidka boqortooyada ah ha ka hor imaanin waad ku xadgudubtay inaad yacni gabadhood haddaysan ahaan lahayn saacaddan kuwii raameystay oo derbiyada jiifa Mareykanka oo hadduu ilaahay ku roon yahay oo istareedida hadduu ilaahay ku laga soo aruuriyo oo kaniisada lagu soo kululeeyo kadib adan banaanka loo soo saaro horta ayaad ka mid noqon lahayn abaal bay kugu leeyihiin gabadh boqortooya qabta lafahaagi noloshaadi bay badbaadisay ceeb bay kugu tahay waxaad ku dhaqmaysa abdulli waa ku ognahay anaga gabadhaas haddaysan ahaan lahayn maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya ma noqon lahayn maanta nin kaniini ku socda maadan noqon lahayn cirbad wax kuuma tari lahayn tareenkunbad ka leexan wax kabad ka leexan lahayd haba yaraatay ma jirto misena adoo ka tiinaysan oo derbi yani muxuu ahaa xirxiran ayaad ku noolaan lahayd isbitaalada senkiriyatiga dadku lagu xanaaneeyo waad ceebowday ceeb baa kugu dhacday boqorka raa la garay message u dir hadda wac ama berri wac adiga arrintaas ayay fadeexda kugu tahay ima farole farole haddii uu asaga nin fikiray u yahay farole cuquuba adiga adduunyada ilaahay kugu tusay marwadii kugu dhaxday ciyaalkaagii hooyadood ahayd ilaa Australia wuxuu tiri isla soo marteen adoo tagsiile ah Australia istareedida hadduu oo taagnaa tareenada umadu ka qaada jirtay oo tagsiile ah oo inda beelay jakshinada markaad maraysay intaasoo baabuur aad dardartay oo aad garaafaysay
oo maanta buug madow ugu jirta Australia. Wiilkaagii hooy oo gabadhii marwada ahayd oo lagu siiyay oo intaas taariikh isla soo marteen ilaa ay abaarta daba dheer ilaa maanta laga joogo ayaa uquubo Ilaahay waxa ku tusay inuu wiilkaagii hooyadiisa inuu dilo. Uquubintaas kugu filaday. Waxaana ku hayo uquubadii dadkii barakacay ee raxweynta hadigii limrefle aad ka gashay gacmaha ka jartay indhaha ka soo riday ood nabtay argixisnimo iyo ogaadeenkii masaakiinta ah oo left ahaa oo intay soo qaxeen oo aad ma la zinaa aad ka iibsan jirtay uquuba ku haysatay magar adigu waxaan ku leeyahay marka toobadii way furan tahay haddii waxaad ku toobad keentid codkaaga hadii Ilaahay uu gaari karo masaajidka gal maana tala ma lihid tusaale ma lihid cid wax kaa dhageysanaysa maahan home care baa tahay umuddan ka dhexbah oo haddii beeshani wax aad heli karto halkaas aad beesha Australia magar umuddan fidada ka daa danin waxaan leeyahay isasil halka ehel umuddan isasil sababtoo ceebtaasii badane ceebtaasii badane maskaxda mar hore cabiray aniga markaan cabiray maskaxdaadii toddoba jir ilmo ah ilmo yaro toddoba jir ah ayaa tahay in aqli u saaxiiba ma tihid ilaahayna kuguma maqno waxaan leeyahay waxaan kusoo gebgebeynayaa ilaahay subxaana wa taala tawfiqtana waafajiyo fiqi telefoon kashida aad iyo aad aad mahadsantihiin waxaan rabaa wax yar inaan kusoo gabagabeeyo guddoomiyuhu maanta si fiican buu u hadlay tala wanaagsan buu bixiyey qofkan waa in la xasuusiyaa wixii shalay dhibaatadii kusoo dhacday dhibtii uu shalay geystay wixii uu ka helay faa'iidadeedii qasaaradii kusoo dhacday in qofka la xasuusina waxaweye nolosha bini'aadamka ay ka mid tahay aniga marka waxaan lahay danyow iyo groupka reer dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idin sheego reer puntland qabiilay sida dadkeena hadda konfereedkan saddex yaacsan iska ordayo ma ah beelo beelo waay saldanooyin bay leeyihiin hadda cali saleebaan oo dhan hadday isu yimaadaan uu yidhaahdo beeldaajihu yidhaahdo halkaa lama aadi karo ma aadiyaan dashiisna hadduu isu yimaado ugaaska yidhaahdo ma aadi kartaan ma aadi karaan haddii nimankan la yidhaahdo ugaar saleebaan sidoo kale beeldaajihu yidhaah ma aadi kartaan iyo cali jabraahiil saas karo sawaaqroon saas karo ciise maxamuud nimankan islaamada ahee fadhiya garow hadday yidhaah halkaa lama aadi karo waa dhammaatay Umar Maxamuud hadii Islaam Bashiir uu yiraahdo waxaan lama sameyn karo waa dhamaatay. Leel Kasan sidoo kale hor dadka dad qaama leh oo soo jireen oo way. Intaas oo dalada amarka waxaa xukuma Boqor Burhaan. Intaas oo dalada isu yimid Boqor Burhaan baa xukuma. Boqor Burhaan waxa uu soo saaro waxa weeye waa dhaqan galayaan cid diidi kartana male. Waxaan leeyahay Daniyo adaa doortay oo waxaan faraha la galay. Talaxun baa lagu siiyay. Soomaalidu waxay tiraa bil saddex baa ku heshay aalan jano bil saddex baa ku heshay al-ittihaad argagixisaa ku helay inashi door geedka ma taqaanaa go'a gadaash ku jiraa ku helay taladaadii way ku soo urtay tala xun waa kugu dhacday shalay markii boqorku wax soo saaray in abgaal waxa uu soo saaray in shalay abgaal hadad qaato maraha adoo gudin laba sii maraya kulligii waa ku arki doonaa waa hadaad naf ku gaarto waa gudin وهذا قد النبي نفكو قارتو ملك إمرير قر ها وهذا نفكو قارتو تلانا آنكو السينينا وحيد هاي حدي أي نفكو قجرتو بوساسو دولة شارو غبانيا أمر كي باش عالم كو كسي سنة ودويت أمريكا روا هذا شكس وضع اللي دينا قصرية هذا الدنبو أكو هري عاوة مجهن بح لوها قبس بغر بران سعو لوها قبسو نكلا سعيد محمود يام ama talada ninka qaado oo isaasi isaasi wax dambe oo meesha yaalla caawa ma jirto dadka soomaaliyeedna waa ku gowracan yihiin talada boqortooyada soo saartay faroole meelaha tagtaagan iyo cabdoole gaaso meelaha raxad waxaas dhan muhiim culays ma laha wax culaysay leeyihiin male waa nothing qof iska hadlo way haddii waxaan la burin karo cumar cabdirashiid baa burin lahaa waa iska tagi ka horeelay buu yidhi ka horeelay buu ka horeelay diyaarad buu ka raacay talada aan ku siinayaa waxay tahay dhaqankiibaa ka hor yimid bullaan qofay dhaqanka hor yimaadeen oo tanaadiyo sii joogi kara ma jiraan badbaadadaada waxay ku jirtaa boqorkaada halkiisa maqan badbaadada waxay ku jirtaa isimada budlaan ee gobolka bari fadhiya budhiga budlaan dhaqankooda maqan haddii la burinayo waxaa hadli lahaa islaam bashiir boqor heba ciise ee maxaa islaam ciise hadli lahaa islaam garaasa hadli qof hadli kara male boqor garaadka warsan gariiba hadli lahaa lubahan waxa weyna meesha waa nidaam jiro waayo oon cidna cod ku xadgudbi kara dhaqanka ilaali dhaqanka ilaali dhaqanka ilaali akhlaaqda ilaali in shara abgaal talada uu ku siiyo waa taa
taladii ina shida ku siiyo waa ta faroona wax meesha la taagay waxaad qaadan kartaa ku badbaadinaya maaha iskaga tag meeshaad ku leeyahay haddii nimanka la taaban karo waxaa la taaban lahaa maxamed cismaan diyaar cid ku dhici kartaa maaha intaas aan leenahay soomaaliya ha guraysato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu roobla iyo ninkaliya saciidan iyo ummadda hordhaafa ummadda hordhaafa